wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cismaan Saxaadiid Cadaani, barasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobollada Bari iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer ayaa maanta booqasho kormeer ah ku tegey goobihii ganacsiga ee horey u baabiyey dabkii ka kacay 28-kii bishii 12-aad ee sanadkii tegey. Waxaana ay mas-uuliyiintu dheehdheehiyeen xaaladda goobahaasi ganacsi ee hore khasaaraha dabeed u soo gaadhay. Waxaana ugu horeynkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cismaan Saxaadiid Cadaani, waxaana uu sheegay inay qayb ka noqon doonaan kaabista dadka kaasi uu soo gaaray khasaaruhu. Waxaan hadaladiisii ka mid ahaa salaanka bacdi ilaa madaxweyne ilaa wasiir ilaa jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan, waxaan u sheegayaa dadka ganacsatada ah ee halkan maanta gabadh baan ugu nimid masharafada haysata oo halkan maxaan ku dhahdaa ay shaqadeedii ka qabsanaysa oo doonaysa inay meeshan wax ka dhisiso aablihii halkan maxaan ku dhahdaa jiro halkan waxaa iga dambaysa gabdhihii meeshan maxaan ku dhahdaa laa ka gubatay fuusiya ayaa halkaa iga dambaysa. Waxaan idiin sheegayaa waan doonayaa inaan idin soo gaadhsiiyo inaanu aad iyo aad uga xumaanay markii arrintaas u dhacday. Maxaan ku dhahdaa aafada xagga rabbiga ka timid inaanu dareenkaas aanu dareennay dareenkaa dareenteen mid ka badan inaanu dareennay, isla markiiba guddoomiyaha lala soo hadlay, laga wada hadlay, la yidhi sidii Soomaaliland waa dal maanta ku shaqeeya himilada madaxweynaha oo ay wax la wada qabsadee, sidii arrintaas looga hawlgeli lahaa in la sameeyo ayaan maxaan ku dhahaa doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo run ahaantii isuduwayaasha iyo ragga halkan maanta maxaan ku dhahdaa gobolkan uu madaxda ka yahay guddoomiyaha gobolka Maxamed Muuse Diiriye, Maxamed Cali ka madaxda yahay, iyo guddida ganacsatada ah ee hawshan runtii qiimaha iyo qaayaha leh maxaan ku dhahaa ka qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa kuwii gaar ahaan ka qayb qaatay dhismayaasha ee wixii qalab ah ee lagu dhisayey ku deeqay ee geliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa waxa kuwii maxaan ku dhahdaa 80,000 ee daalan ee lasoo ururiyey kuwii lacag ahaan uga qayb qaatay. Dhinaca kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobollada Bari iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer ayaa iyaguna goobtaasi hadal ka soo jeediyey. Waxaana ay yidhaahdeen aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hawshaasi hormood ka ahaa guddida ganacsatada gobolka Togdheer ama magaalada Barxo. Wuxuu ahaa ganacsatada ku tabarucday ee ku deeqday in ay aafadaasi nagu dhacday, wuxuu ahaa gacan ka geystaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo muxuu ahaa ugu mahadnaqayn heer gobol ee wasiir dowladu ugu horeeyay barasaabka ku xigo. Halkan waa halkii ay ka dhacday aafada dabku 28-kii bishii 12-aad 2014-ka. Waxaa ku sufeelay 12 meheradood oo nooc walba leh, bacadlayaal leh, hudheella leh, macmacaanlayaal leh, ilaa keeriyoonlayaasha, kaboolayaasha iibiya. 12 meheradood bay ahaayeen. Khasaaruhuna wuxuu dhammaa moodka ah ee hoos yaallay meheradaha $64,460. Ganacsatada gobolka Togdheer aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo muddo lix cashaa waxay ku soo ururiyeen lacag gaadhaysa $73,840 oo u dhigantaa 80% lacagtii dhaqaalihii ku gubtay meesha. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd 28-kii bishii 12-aad sanadkiina dhaafay markii halkani uu ka kacay khasaaraha dabeed. Waxaana dadkani u gurmaday ganacsatada gobolka Togdheer oo maalmihii lasoo dhaafay hanti gaadhaysa 80% dadkaasi guddoonsiiyey Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto.